بسم الله الرحمن الرحيم waxaan halkan ku qabanayaa gabay la yiraahdo afeef anigoo ah abwaan qorsheel ama halaabur qorsheel qof sidoo u yaqaano taariikhduna caawa waa 22kii bishii 10aad 2018 gabaygana waxa la yiraahdaa afeef wuxuu ka hadlayaa Etoobiyaankan inta badan la yiraahdo walaalaatiini waa ka siyaasiyiinteenu ku qasbaan marka su'aalo fara badan baa ku jira oo Soomaalida aan weydiinayo shanta Soomaaliya ama qof kasta Soomaaliya waxaan rajaynayaa in laga soo jawaabo ama la isweydiiyo su'aasha gabaygana waxa la yiraahdaa afeef dhigasho wuxuu ka sii afeef dhiganaya waxa soo socda yani dadkeena loo suuba salaaxay waxaan ayri indhow ita gabay maan alkumin ereyadiisii afka maan ka jarin maan sidii ay diinta ahayd albaabkiisa maan taaban iyo xirkiisii aamintu lahaayo waqtaan ila ekoonaane iimaansha oo daan ka rogi oo bafurkiisii nimayu abkeen ka asalkeeniba nimayu dikray oromayo ama suuraag nimayu Itoobiya kuwa aakhirina sheegtay weligeena adduunyo maal ama suunteed amaan lama wadaagin miyaa la yaafxay goortan abisiinka goormaan talo wehel walaalowni abtirsiinta goormuna dhalay migisaawgiisi isirkii hadmuna dhexmaray dhuriya awlaadu asalkeen goormu gadaal ka itixaamow goormaana saxaabownayo la isu tumaxaad aanooyinkii hore hadma yadii laga maydh arladii iyo dhulkii naga maqnaa aawayidulkood intii mayaga nooga kacay waad ba aragtaan isirgoyn xansuuqii intii geeska lagu aasay miyaa la iska aaminay tolo waa ibtilo weyn indhihii miyay naga dhaceen cadowga iigay afka maalintii la ina xidhay ereyna waa sheeg dhigihii maxaa awdayo maqalkii iimeeyey adimada maxaa ina ka helay ahina waa hili axmed gure miyaynaan ahayn ubadadiisiyo amxaarkuna dad iyo soo isug wali amxaarma hadma la shaqsiday ileen waxana waa in ilaalada kulma la yarko cadaw si eegta goormay ama hadilibtii adawgeen soo hooyi is ilaalintii iyo talow gaarka ma ilow afli baa xamci uurka iyo horarka uurkiisa amxaar ooman digray alaamlahiyo oromo gaajaysan goorma la aaminay talow waa af kala qaad ka afeeftay xabashu dhibtay aayar nagu hayso asalkeeni iyo qarankii bay ula kac sheegteen maantana abi wuxuu yiri waaba aragtaan ififaala muuqda jiriya ah hal hubaay aadi sababa duulaanka weyn ogeysiini tikada markay iibsato wadato oo xeer anficiye macaan kama markay alamsato ruugto oonka iyo gaajada markay idil ahaan reebto yaa isku celin gaalku waa ruux hadun jecel wigeere wax weydiinahay aasha hadalkeed axmed gurey axmed naasir boobiyo muqtaar ehelkii suuganta idinka abwaanimiyo talaydan agtaalaa saadaasha idinka indeer sahan ee kaysiri balodorosa nimayo waqtigu ugu amuurow aqoonyahanka oday iyo waxgarad culimo awdiinka sheedaaraga abwaanka iyo fanaan ama iskuuleyd u wixii barbaartiyo kuwii eega kici doona Soomaali midkii odayaha iyo inaan midkii sheegto islaamaha hablaha iyo dhammaan idilka Soomaali ereyga su'aasha deediyo idin sweydiya yaa adis ku celin gaalku waa ruux hadun jecel gabaygan waxa dareenkiisu bilaabmay xiliyadii 4 dikadood loo balan qaaday berberayo ugu horeyso shirka laga siiyay ee Axmed abayuna lahaa Soomaali iyo anagu waa isku hal baanu nahay oo sheeganayay xiliyadaas uu gabaygan bilowgiisu bilaabmay caawana waan idin dhameystiray oo way muhiim buu noqday way wax soo badatay walaalo iyo Soomaalidii iyo Etoobiyaanku waa walaalay waxyaabo noocaas marka su'aashaas Soomaalida la weydiinay dhamaan abwaan iyo cid kasta inta lagu xusay cid walba waan salaamay